هلو هلو، السلام عليكم. السلام عليكم سومالي مال بونجور سار راينا السلامو هي سومالي ادونك ميل ولبي كجوغان وحايد ان شيغا يا صاحبيالو انا غابين هورا والي ماغي وحايد ماغي نمن حنحن ومقالد عن جوغا حسفري مهد قوري يا ايكا نولاشا كدعين يا مهد قوري oo ma taqaana tiibisha gandalaari intii afarta gees ka gashay yaa ku dhacay warduurta maxaa kaaga dhacay hawiya igu dhaftay yaa waa tiibisha gandalaari aa u jeed labada dhinac ka gashay xasafaray oo tuug ah oo intuu guri islaameed tegay iska soo tuuray 200,000 conversation loo siiyey yaa ouna ma taqaanaa intuu lacagtii ku qamaaray deeq weyse boorsadeeda iyo jeebkayga xadaaya yaa aniga magaaladan waa isla joognaa wiilalna waa dhalay ma fahmaysaan intaasna waa ila qaad ma fahmaysaan laakiin waxaa ogaataan dad dhintay oo nolosha ka dhacay inaad tihiin oo waxay tahay aydan jirinin yaa xasafareyo 200,000 ku anfici weysay oo aa qamaar ku ciyaartay baa waxaa gaartay inaad boorsadayda aniga aa xadid yaa oo $100 oo cunugayga caanihiisa aad kala baxdid ma fahmaysaan mahad qorayo waa aragta adigana fool xumadaada calooshaada weyn guri kastoo saf laga qabo aad tegaysid caloole iyo madax leed ka cunaysaa nacas kala jeedaad tahay ma nacas ay ka dhammaatay jaadka aa la dhuumataa sidii gabdhiin ya waad isog tahay waxaad tahay rag inaad nacas inaad tahay magaaladan ragga joogana waa ku yaqaaniin waana lagaa gudaayaa taas balan waay lifan kaa anaa gacantayda kaa ugoynaa anaadaa kaanaa kaa adag ya waad nis ogtahay waxaad tahay yo fucking dulli waxaad tahay ay ka dhammaatay ciddii imaqlayso waa taqaanin mahadquuri mahadquuri nin raga ma aha naagna ma ahan waa nin uyaal waa wuxuu yahay lama yaqaano ma fahmaysaa waana ay ay dhalay aniga bal maantay conversation ay ugu raadin saaxiibadeeda franco basketball ha qaadato adoo awal bajetabna haystaa raasisa kuma taabanahay ani laakiin kuma taabanahay laakiin waa helay wax ku taabta wax ku taabta oo ku garaaca maxaa ii soo hartay 4 wiil oo yaryar oo aan habreertu u ahay yaa aniga magaciin inta kama sheegaa waa istaqaanin yaa laakiin waxaa idin dhiilaa back off back off yaa waa deegeen aniga iyo dadka aa isla soconno ama saaxiibahanaha ama ceysh wadaaga anaha inaa isku keydirtaan idiin shaqayn weysay laakiin waa idiin shaqayn weysay ya tug inaa taa 200,000 ya waxaa ku cun weysa waa $100 aan iga hadday ya maa ku samaynay $100 aan iga hadday maa ku samaynaysaa xawayaan yahu ya nacas baa tahay wax ku cishanaya male marka waa noo tahay insha allah waana is arkaynaa waana is maqlaynaa waana wada joognaa magaalada you will see waree maal boono hiilisaa idinka baahanaa 4 duuf ee jaankiga ee ka hadlaayo waa taqaanin ee waxaan rabaa inaa ii hiilisaan you know who they are may fahanteen waxaa idinka rabaa ree maal boono wiil iyo gabaro intii sabootoy intii saaxiibkayo intii tolkooyo waxaa idinka rabaa inaa ii hiilisaan maanta keliya hiilis la warsaday maanta bashaa hiilis la warsaday ya aniga ragna ma caynaayo raggoo dhanna ma caynaayo laakiin calooleydaas camalaa ku jirta ragga calooley calooley iga dheh na allah idinku taalo naaga miya orda iska jara geedka orda sidii maleeshiya taga maleeshiya iyo indoneshiya meelaha lagu googooyo fool ximadeenina xataa ma layda shukaansanaa nimanka wax iska gooya waa niman qurxoon waa lagaa baqaa waa aragta adi saa u eegtaa cirifka daanyeerka ele 4 oday oo waalata oo guryaha laga soo buriyey oo meesha joogta na waa isyaqaanin weliba odaga aniga isku tolkana oo hebel baa ka imaadoo bidixda ka laafiyooda wuu is ogyahay wuu is ogyahay maxaa ii soo harta 4 yaryaray waa istaqaanin aniga waxaa idinku dhaafaya waaridnimo waarid haddaa idiin ahayn hilfaa idiin qaadi lahaa magaciinana meeshaana ka sheegi lahaa bablinkaa ka sheegi lahaa waa isfahantee waan istaqaanine ha igu noqonina mar dambe this time I forgive you guys mar dambe ha igu noqonina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu